خدي بقى يا عيني لما انا عارف عارف وادب عشان يا اقلام يا راي يا خدا ولا يا ادم غير ما شاء الله دريك تعيك قف وعاود وروح او جاي سلطان ابو ولد هوار جعيلك واد هوار والله ابن حلال جعيلك صعب اصعب ما نقول فيه ده ولا يا ادم ما شاء الله تريك تعيك قف وعاود وروح ولا تعي saas way barke waxaan leenahay hanbaliyo hanbaliyo de soo gabagabeeyde wax bis way maxaadiman marka maxaadiman muqaalka ahmiyadiisa aan u soo qaadanayaa waxay tahay waxaan rajaynayaa sidaan inay ku sii socon doonto reer geesay waa ognay siyaasadii iyo odayaashii dadka waxaas isdiidan moogi dhalinyarada ma diidano dhalinyarada reer geesa wallahi ina been idin sheegaynin wixii dowlad ku jiro wixii siyaasad ku jiro laba siyaasad isdiidan kama hadlinani qofka dhalinyara oo shacab caadi ama tiktoker ahaado ama youtuber ahaado ama dhalinyaro caadi iska ahaado qof muqdisho ka yimid uu nacabyaha ma jirto oo saaxiibkiisa hadduu calankiisa soo qaato oo hargeysa u imaado uu kusoo dhoweyn lahaa ma diidano dhalinyaro reer hargeysa calanka ma necbano laakiin calanka ma necbane laakiin waxaa la yidhi gacan gadaal ka cabsanaysa wax ma tuurto ma maqashin gacan gadaal ka baqaysa wax ma ganto liintaas unbuu ka cabsanaya xabsigaas ogii calankaas waa lala tegi karaa marka insha allahu waxaan rajaynaynaa dhalinyaro kacade kaa muusow adigana jooji liint iyo mara waa calanka wuxuu wax ka bedeli kara malaa mugti ما هي اللي ربينا هو اللي بيسعد الله الله ايش يا رب انت جاي
hawaaro jacaylka leenahay hawaaro jacaylka adduunka horta waxaa ugu fiican labada qof oo isjecel inay labadoodta gabadha markay aad kuu jeceshahay waxba kaama hadlaabaan mogta waxaa dhihi nin gabari wada nin naagi wada iyo rati rati wada intaba kaama leexdaana dhihi mogta gabadha hadday ku jeceshahay cid ku hor istaagi kartaa malaha marka haddaan ka dareemana gabadha iyo wiilkan gabadha dhinaceed aad loogu badan yahay marka ku damaashaad he muqdisho ku damaashaad abo xamar waa lagu soo gala horeyn adiga marti ka miid adiga meesha mudulood abgaal cismaan allah infaati sidiyaal fiican waay maasha allah daris wanaag daris wanaag abgaalaale maqash weligay maqli jira daris wanaag abgaalaale haye sug sug muuqaalkan uma baahno mugta in laga hadlo asaaba iska hadlaayo hooyooyinkii hadlaayo dadkii hadlaayo sida loo soo dhaweeyey jacaylka hadiidaha baashaalka si loo faraxsan yahay dee waxaan sugaynaa xaflad noocaan oo kale wiil ama gabar muqdisho ka timid in hargeysa lagu qabto ayadoo calankeeda wadato ama soo calanka fog
روح كلون لها يمال هاني استحقل كان سيدان سيدو أبلاو ها هادو رير جيسي رير مكتش وضياش نوضو أكين وين سياسة دو مكت دان يرادها كينان دي Yeah.